maanta waxan dhacay runtii wax weeye siyaasadda Soomaaliland saameyn weyn ku yeelan doonto inta waxay jawaab u tahay madaxweyne labadii gole waxa heshiis ku yihiin in dalka doorasho ka dhacdo xeerkeedina ay dhameystireen awdal baa ka taaganta halayna xeerkan ka soo horjeeda shalay madaxweyne kaxiinka ba hadlay iyo masuuliyiinta ku matalaya xukuumadda arinta awdal xilay maxaa kaaga baxay meenay mudnay in la dhageysto ilaa ururada ugu saameynta badan laba waa gobolada oo dhan maalintaas baa dadka isaga watay maanta la loo baqan maayo sabab maanta loogu gabadaana ma taalo dalkan laba qolun baa ka jirayn waa qolo doorasho doona iyo qolo doorasho diida sidoo wixii doonayay raawdal ma ahayn dadka xukuumadda xisbiga kulmiyeen daarkay iyo madaxweynihii ku xigeenkii ayaa dehadlayay iyo wasiiradii madaxweynaha gacan yariis u ahaa tan dhuxul laabsa ah sheegay waxaanu in badan ahayn guddiyadii xeerarkan markuu golahayga marayay iyo markuu labada golo marayay iyo markii hore ee heshiiskii qolada bariga burco keentay raggii ka shaqeeyay baanu ahayn ilaa maantada u taaganahay maanta waxaan dhacay runtii wax weeye siyaasadda Soomaaliland saameyn weyn ku yeelan doonto waxay ku muujinaysaa in shacabkii reer Soomaaliland uu istaagay inuu doorasho doon yahay waxay ku muujinaysaa in golayaashii fariin ka baxday ah in golayaashii ay dhammaystireen xeerarkii doorashooyinka lagu qabanayay waxay jawaab u tahay cad wareysigii ugu dambeeyey madaxweynuhu ka hadlay wuxuu yidhi labada golay dhex taallaa buu yidhi anigii lama soo gaadhin maanta waxay jawaab u tahay madaxweyne labadii golay waxay heshiis ku yihiin in dalka doorasho ka dhacdo xeerkeedina ay dhammaystireen halkaa waxaa lagu heshiiyey waxa weeye guurjidina ay cod weyn ku dhufatay goli wakiiladu ku dhuftay waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha guurjida runtii aa arkayseen dadkii ugu da-adag weynaa qaar garbaha lahay awandheeg baan ka tilmaami karayaa iyo xildhibaankii xildhibaan faarax maxamed faarax raggaas oo dhan waxay kuu muujinayeen inay laxjaro Soomaaliland ka qaban iyagoo la sido oo gaadhiga laga soo dejinayo ayay shalay u codeeyeen maanta horena u diyaaray waxaan leenay madaxweyne maanta meel ay kaaga baxsanaysaa ma jirto dadkii iyo shacbigii reer Soomaaliland ee maalintii horena ku doortay ayaa maanta doonaya inay doorasho ay xaq u leeyihiin ikhtiyaariya in loo qabto wixii kugu dhiman waa saxiixaaga waxaan kulanay saxiixaagaasi miiskaagu yaallaa ka warwareegin madaxweyne ku dadaal inaad weliba berriyo saa dambe sida ugu dhaqsaa badan leh si ay u muuqato fariin sacig marda gaadho inay kaa muuqato awdal baa ka taaganta halayna xeerkan ka soo horjeeda shalay madaxweyne kaxiinka ba hadlay iyo mas-uuliyiinta ku matalaya xukuumadda arinta awdal xilay maxaa kaaga baxay meenay mudnay in la dhageysto shalay horta wixii doonayay raawdal ma ahayn dadka xukuumadda xisbiga kulmiyeen daarkay xildhibaanada xisbiga kulmiye ka soo baxay iyo madaxweynihii ku xigeenkii ayaa dehadlayay iyo wasiiradii madaxweynaha gacan yariis u ahaa reer awdal dhe xildhibaanadu labadan golay ku jiraan waa kuwii maanta hadlayay waa kuwii xeerkan u codeeyey waa kuwii xeerkan nala sameeyey halkan lagu gabanayaa ma aha wax reer awdal gaar u ah reer awdal waa dad aqoon leh oo Soomaaliland xukumay oo ururadii ururkii ugu weynaa ama xisbiga ugu weynaa ee udub raggii gacanta ku hayay dee raawdal baahin oo madaxweynaha shalay madaar ka soo degayay waxay ku muujinaysay doorashadiisii 2002 in gobollada oo dhan loogu codeeyey reer awdal dadka hawshaa geeyi ahaayeen reer Soomaalilandna waa u diyaar inay la shaqayso waanay la shaqaysa maalintii ugu dambeysay ee dadka madax ka kowga ah deehlaac ururada ugu saameynta badan laba waa gobolada oo dhan maalintaas ba dee dadka isaga watay burco kale isagaa dadka watay maanta la loo baqan maayo sabab maanta loogu gabadaana ma taalo dalkan laba qolun baa ka jirayn waa qolo doorasho doona iyo qolo doorasho diida qolada doorasho doonkii waa kuwa xeerarka golayaasha ka soo mariyey ee ka soo shaqeeyey kuwa diidkuna waa kuwa maalinba meel ku gabanaya maalin guurtida ku gabanayay maalin ururadii ku gabanayay maalin shirgudoonnada ku gabanayay bal maanta xaggee ku gaban reer awdal la xeerkan qodobkan 20%-gu waa xeer ku jiray xeerarka aan kuu sheegay taariikhdiisa la soo maray ilaa 2000 ilaa maantada wax maanta la curiyo maaha baadleeda wax jiray maaha waa wax ku yaallay siduu yaallay baa loo keenay marka taas waxaan isleeyahay doorashooyin naga baashin mayse
ملكنا نو مبهنيني باشا إنه ميدان كأنه صندوقي لوك هلا دي قاعد يلاهيرا أدي أبو مسنتين وفي أب وابلكيشن عصري أوقع أبتر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيه أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صومالي يقيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو الدق أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا